qofka inuu ugu jeclaado sidaan ahay marabi aniga caanimo inuu ugu jeclaado waad isku egtiin laakiin marar badan aad yidhahdaa maxaa isku egtiin nicnaa caawinka anaga raaca darmiya qofta waa igi dhaweyntee ofcourse iyadana waa iga sandheer tahay soo ani iyada meelaa noola kala bedbedela maamino inta intale waa lagu qaadaa marka aniga qofka aan rabo waxaa waaye qof aniga sidaa ahay ugu jeclaa rabaqof oo igu jecel caanimadeyda no ama rabo inuu ugu dangaaro qof hadii laculaytana cuni lahayd ani xantaa niga dabageeya meelahaas cuscutay ibliis meesha muusoo gelin wax kale maxaanaa rabaamarunaa maasha allah gabaraan soo qaban rabnaa qoftaasaa rabnaa inaan soo qabano drisla cabdi wax kadhe drisla cabdi is my best friend ilaada ma socdaa sheekadaas drisla baan kala aamusan maalmaha waa la kala mashquulay because aniga dubayaan u socda asxaabay lacagii aan shaqaysanay maalmahan anta dalxiis ugu baxoya kambanigeega geelayo so that's why dhashii daarooda ah aniga tanna waa dhashii habiye labadan baan isku wataani maandar kalo kins samee fahmin so gabdhaha habar gidir leh maasaa u macaan mise gabdhaalaakiin trust me habar gidire hadda adna i ximaysidaa waan ku tooganaa habar gidir labada dhowa ma ujeedaa meesha dhiigan ku jiraa dhiiggeeda ma iweydinayaan laangaabiyaasha la iska dhiig karaa waxaasaas dadka gadaal ana dugsiile ahaan jirno isla ruxaa sori maxsla ruxa baa lagu dhahay habar gidir noolahaad yaaqee wallahi dadka fiira habar gidir meesha wada dhowa yaani kabaa laba naag aane ma fahmt ana dhashi daarooda ah dadki intaas ku dhex maqan oo saas u meereysanahayaheegadamanihiin sida dadka qaar taani soo baxandheen hooyaday ogaadeen maxamed siweer waa ku barayaaadeerabaan maxayd heysti wallahi qabiil waan ka dhannahay kowdhaa qabiil waan ka dhannahay dad waan ka dhannahay jacayl waan ka dhannahay aniga bilaadanimadan waaaaugu sareeyo inaan naag ugu sareeyo ma fahmteen idinkaa ibadeen waa isaaq dir awiya iyo daarood ayaa ibara inaan dad ugu sareeyo baraanbaraan shar intaan xaarka u tuura cuni jiro ku buri jirayna markii views waayeen aniga laysoo raadsado goormay dad noqdeen udhadho soo wada baxa aniga ma la iloobe lafta geela badha inaa ahay ma iloodeen ya waa baxay geelaga wax kasoo badhirabaamanoo badhiraba naag isaaq isaa u daba taagan yihiin ya qasabaanugu wada haysiin inta dhowas waan ku wadanaa xoog naagtaan habar gidiro isoo sheega hadday uxumaas inaan toogto may fasaxdeen imaajin heer maxaa la i gaarsiiyey aan naag dhan la saaxiibin se dareemaya xaggee maroosa ani maxaa ahe naag dhan inaan la saaxiibin aa la i gaarsiiyey kowdhe buuggeegi dhan inta isku xirxiray ayay naagtan furfurtay naag mi naaga ahay laakiin naag camal muu dhaqmay ani ata waxay ku dooratay qoftaan waxaan ahaa like shamaca markii la daaro oo la afuufo suu noqdaa zamqi khafiifa sooma bixiyo tabtaasaa la igaarsiiyay laakiin nasabnimadeeda weliga intaa naag usoo fadhiista ma ka hadlin mana ka hadlaay aniga boota ma aqaani no i am sujuu sister sujuu ah sujuuda gacantay ka hadlaan am from somali somaliya afkaad hadla miya
Don't say that. You say I'm so much. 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 I'